waa ogtay waxa ka socda Soomaaliya adduunka oo dhan wuu ka hadlay Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988-kii sagaashamadii dagaalka qabiil ka bilaabo marka waxaa waa jiraa inaynu dadka qoray howlo saameysa inaga ka mid ah inaynu marka aynu badan aynu ka aamusnaana maaha waa dalkaan jaarka nahay waxdood lahaan jirnay marka marka hore sodo waxaan tacsiyaynaya dadka ku geeriyooday horsigamaaday ka dhacay baydhaba yaala ilaahay jannada ka waraabiyo waxaanu aad iyo aadna u cambaaraynaynaa xadhigii sheekh mukhtaar ayaanu cambaaraynaa waxaan baleeraynaa shacbiga riijiga degan ayaa soomaali loo bixiyey koonfurs galbeed ayaanu cambaaraynaa sida wadajirka ah ay iskamaa isku qabsana inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan waxaanu cambaaraynaa odayaasha dhaqanka ayaguna hadlay ayaanu cambaaraynaa waxaan leenahay sheekhana la soo daayo sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magalaan saahay inuu xukunka ku doono waddo xooga u doortay inuu waddo nabadah oo distoorka raaco oo madana hawaystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada baydhaba gidaarka sabad suursid ku taalo marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka muqdisho inuu yidhaaho I don't care dadka waxbay gemagaya anu laakiin kuma rabo wax meesha qabta maaha waxaan leenahay xorriyada la soo daayo shaqa ka qayb galo doorashada jaanisiga qaata leenahay waxaan aad iyo aad u cambaaraynaa dhaqanka maamulka muqdisho oo ku yimi madaxweyne farmaajo wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horreysay oo la nacay laakiin dhaqankiisa imaka horeyn u sheegnay soomaali dhubu khatar ku haya dictatornimo aan la arag oo la maqal oo loo hubsamaysan oo mujahadii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay markii horeysa ee muqdisho madaxweyne la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto ku weeraro xildhibaan kabahooda lagu aaso gacaanka unbaa intuu dadka geed saaro meel ku asli garan waa jiray wuxuu damcay inuu wax allaaliya wixii institution la dhasay structureka oo dhan uu ka hor yimaado waad ogeedaan guddoomiyi kan ka horreeyey waa kii qasabka kaga saaray wuxuu intaa ku darsaday inuu dastoorka waxaanu ogolan heshiiso qarsoodiya oo jabuuti kulidi ah oo inaga inagu lidi ah oo soomaaliya kulidi ah uu sameeyey inuu u mujaxaytay inuu ciidamo shisheeye eritriya iyo etoobiya inuu ilaa kaalaya xukunka iyo xijiya wadooyinka iyo fura heshiisa badda lasoo samaysto marka waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay in muushika waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaana kooxaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo danti qarankooda ilaashaday sharaftoodii ragga muushika keenay iyo dumarka keenay ayaan aad iyo u hambalyeynayaa intaa wax ku darsan musuqmaasuqa ka socda maanta muqdisho hore uma soo marin waa ogtihiin 2.4 million oo dollar oo sacuudigu soo dhiibay in meelay maraleya an accountable waxaynu soo maray maaha waxaa intaa ku daran cambaarayn waxa weeye amiso oo iyaduna wixii loo doortay ee loo keenay ka tagtay meesha oo faragelisay siyaasadda gudaha oo xulufad dadka isaya ee siyaasadda isku haya soomaaliya u kala eexatay
oo farmaajo isoo qabatay sheekh Muqtar. Waxaan leenahay horan waan u sheegnay arrinta Soomaaliya waa arrin Soomaali u taala. Waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha laga ka saaro dhulkaas. Soomaaliya way iska heshiin kartaa habay ku heshiin jirtay oo habkii Soomaaliyeed ku heshiisay ee ahayd bottom up ee hoose laga soo saaro. Ciidamada shisheeya Soomaali waxay ka neceb tahay ma jirto. Nina Cabdilxasan waa ogeeday, Ingiriis waa ogeeday, Ethiopia maalinta intii ka horreysay tuugta maxkamada waa ogeedeen, waa ku sii galoodaaba. Marka waxaan leenahay arrintu waa arrin Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya meel ka cilmi badani ma jiro, wax ka diin culimo badani ma jirto, wax ka dhaqaal badani ma jiro. Shantii Soomaaliya isku furan yihiin. Arrintaas waa arrin Soomaaliyeed baan leenahay. Haddaan Soomaaliya nahayno in arrintaas Soomaaliya aynu gacanta ku dhigno oo inagu inteeni kale afarteeni kaleba waa fayo qabna aynu ka dhigno arrintan arrin Soomaaliyeed, waa kiis Soomaaliyeed, waa asdiigeena iyo sharibteena iyo habeenkeena iyo ciridkeenaba khatar ku jira. Hablaheenaba Afrikaan loo keeno oy maanta ayaa quuro daruurigii kula hasaawiya Afrikaanu taasamay Yurubeenu taasamay Soomaaliya hoggaamiyood wada aragtaa kii u dambeeyay waa aragtaan aqli meesha ma jiro. Waxaan jecelnahay inaan arrintaa aynu iska kaashano. Marka waxaan jecelnahay in dastuurka la dhowro, mooshinku dastuurku ku yaalla, shaqada baarlamaanku waa inay mooshin keenta. Waxaan leenahay mooshinka dowladdu ha iska daafacdo, madaxweynuhu ha iska daafaco, laakiin xoog baan ku daafacayaa oo ciidamada shiinka insanaya oo Eritrea ay noo abaal gudisa oo ciidamada ii keenaysa Soomaali wiil laga ma adkaan tagaa never history wiil laga ma adkaan ha markaas aan soo qabsanayna hada Eritrea keentid Ethiopia keentid wax ka baxsan inta adduunka oo galaaday waxaan noqonaysaa Soomaaliya oo dhan bas raacaysa adoon ma joogsa ninkii waxa keenana ma joogi in wadda kan la qabsado dhulka Soomaali la qabsado oo galaan mayno. Waxaan waxa leenahay adagadda ay xag jugleynta aad iyo aad baan taageerinaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya kiisii dib u sameeyey iyagaa saaray markii hore isagaa saaray wasiirnimadii ka keenay oo isharax dee markaa in shariftiis lagu ciyaaro ilaa ku leh waxaan doonaan sameeyo daawad diiday aan mursal waxa leenahay hero baatay maanta sharaftaada iyo irdigaaga ilaali baa leenahay ta Soomaali dhamo maanta sharaf ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.